fadlan weliga ha saxiixin warqad aadan aqrin. waa maamule aad ugu faraxsan shaqadiisa, shaqaalaha, macaamiisha iyo malkiilaha xiriir wanaagsan ayuu la leeyahay. mararka qaar macaamiisha cusub waxay u qaataan inuu yahay ninka iskale shirkadda. malkiiluhu aad ayuu ugu kalsoon yahay maamulaha, wuxuuna siiyey awoodo dheeraad ah. mararka qaar waxa uu la kulmaa madaxda shirkado kale isagoo oo matalaya shirkadda. maalin ayaa waxaa u soo galay malkiilihii isagoo aad u mashquulsan, kadibna waxa uu ku yidhi, Joseph, ma ogtahay inaan kugu daray saxiixayaasha shirkadda? hadda kadib waxaad awood buuxda u leedahay inaad heshiis la gasho shirkaddii ku qancisa. kanna waa heshiiskii ugu horreeyey ee saxiix. aniga ayaa soo aqriyay, kuma qasaareyno. maamulihii oo aad u faraxsan ayaa saxiixay warqaddii, sidaas ayuuna malkiilihii ku qaatay. maalintii xigtay ayaa waxaa yimid askar raadinaysa Joseph, waxaana ay dhaheen, laga bilaabo xilligan waad xiran tahay. maxaan bi'iyey? yaa dacwo ii haysta? ayuu ku qayliyey. 50 qof ayaa sababtaada u dhintay, waxaadna leedahay yaa dembi ii haysta. 50 qof maxaa ah? maxaa idinka si ah? saxiixan yaa leh ayaa lagu yidhi. aniga ayaa leh ayuu yidhi. haddaba maxaa ku qoran? bal warqadan aqri ayaa la yidhi. aniga oo ah Joseph Jayma, maskaxdayduna ay caafimaad qabto, waxaan qaadanayaa mas'uuliyadda burburkii ku yimid dhismihii shirkadda ee magaalada Nelspruit ee ay ku dhinteen 50 qof. ma ahayn wax ula kac ku yimid, ee cilad farsamo ayay ahayd oo naga dhacday. waxaan diyaar u nahay inaan magdhow ka bixino. halkaas noogu sin ayaa la yidhi. inta kale maxkamadda horteeda ayaad ka aqrin doontaa. ka soo bax xafiiska. isaga oo yaaban ayuu eegay malkiilihii oo meel aan ka fogeyn fadhiyey. waan ka xumahay, ma jiran qof kale oo buuxin karay booskaas. waxba ha ka walwalin, kaligaa ma lihid. injineerkii dhisay xitaa wuu xiran yahay, balse mar walba mas-uuliyadda annaga ayaa qaadanayna oo dhismaha leh. waxaan kuu qaban doonaa abukaataha ugu wanaagsan. wax walba oo lagugu soo dallaco shirkadda ayaa bixin doonta. fiiro gaar ah, dhismaha waxaa mas-uul ka ahaa wiil uu dhalay malkiilaha. iyadoo sumcadiisa la dhowrayo ayaa ninkan la khiyaanay.